daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay ee xiligana ka taagan guudcaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe daawadayaal waxyaabaha aad daawan doontaan waxa kamid noqon doonaa dowlada mareykanka waxa ay gujisyadii qaadi jiray madaxyada nukliyerka ay geystay dhinaca iyo bariga dhexe barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa daawadayaal sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxa kamid noqon doonaa madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas waxa uu khudbadu ka jeedin doonaa dhinaca iyo baarlamaanka turkiga waxa u u jawaabi doonaa amaba jawaab celin looga dhigi doonaa khudbadii uu ra-iisul wasaaraha israel benyamin netanyahu uu ka jeediyay dhinaca iyo koongareska maraykanka barnaamijhka ayaad ku daawan doontaan xaalad kacsanaan oo dhinaca ammaanka ayaa ka taagan weli israel wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in iiraan ay u diyaargaroobayso duulaan aada u weyn oo ka dhana israil kaa oo loogu argudayo ismaaciil haniya madaxii horeee xafiiska siyaasada ee ururka xamaasa banaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka sidoo kale daawdyaal waxyaabaha kale aan idinkugusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dhoolotus aanan weli la arag oo iiraan weli ay ka wado galbeedka wadankaasi iiraan sidoo kale waxaad daawan doontaan wadamada jermani faransiiska britain oo wadajir usoo saare bayaan ay dowlada iiraan ay ugu baaqayaan in aysan qaadin tallaabo duulaan oo ka dhana israa'el balse iiraan dhig jalaq uma siinin arimahaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada gaza iyo sidoo kale rafax waan idin soo gudbin doonaa wixii kale enugu soo kordha daawadayaal waan daawan doontaan wixii aragtii fikr yaaraana waxaa nogula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commantiga adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona waa hagaag daawadayaal markaan waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabas ayaa lagu wadaa in uu khudbad uu ka jeediyo baarlamaanka a dalka turkiga waxaana goobjoog noqon doona madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib ordogan sida warbaahinta dalka turkiga ay ku soo waramayaan madaxweynaha maamulka falastiniyiinta maxamuud cabaas ayaa khudbad ka horjeedin doona xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi turkiga waxaana goobjoog ka noqon doona madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab tayib ordogan tani waa tallaabo ayaa dowladda turkiga o ay doonayso in jawaab looga dhigo ra-iisul wasaaraha israil ee benyamin netanyahu oo isaguo khudbad ka jeediyey aqalka koongareska ee dalkaasi maraykanka madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta ayaa lagu wadaa in uu kaga hadlo khudbadiisa dhowr arrimood oo khuseysaa dagaalka israil ee sii socda ee magaalada gaza sidoo kale waxyaabaha uu taaban doono waxaa qayb ka noqon doona sida dowladaha dalka turkiga iyo sidoo kale wadamada saaxiibka laa falastiin looga baahan yahay in ay garab istaagaan shacabka reer falastiin shan iyo tobanka bishan ayaa waxaa la filayaa in uu madaxweynaha dalka amaba ah maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas uu khudbad uu ka horjeediyo baarlamaanka wadankaasi turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajeb tayib erdogan ayaa sidoo kale afar iyo tobanka bisha agoosto kasriga madaxtooyada ee magaalada ankara waxa uu ku qaabili doonaa maxamuud cabaasa waxaana ay ka wada hadli doonaan ayaalyiri dardargelinta arimaha ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka taagan magaalada gaza ee dhulka reer falastiin waxaa la filayaa hayaal yiri axsaabta siyaasada safiiro iyo sidoo kale kuwo kaloo ajaanibba iyo suxufiyiinba inay ka qaybgali doonaan shirkaasi ama baa kulanka khudbadda uu ka jeedinayo baarlamaanka dalkaasi turkiga madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaasa

kooxda xamaas iyo sidoo kale in uu ka gambaday amaba uusan sheeginba ha suuqa israail ay ka wado magaalada gaza ee dhulka reer falastiin ra-iisul wasaaraha israael ee benyamin netanyahu ayaa waxa uu ka horsheeyay koongareeska wadankaasi maraykanka in ay ku gacan sareeyaan dagaalka ay ka wado amaba ciidamadiisu ay ka wadaan magaalada gaza daawada sidee ayaad u aragtaa tallaabada dowladda turkidu ay u qaaday in ay madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta ay u ogolaadaan in khudbada uu ka horjeediyo dhinaca iyo aqalkaa amaba dalkaasi turkiga baarlamaankoodii tallaabo nooce ayaa lagu tilmaami karaa wixii aragtiy fikr araadinoga hayso waxay nugula wadaagi doontaa qeybta hoose faallada ama commantiga adigoo arrintaasi ka soo aragtay dhiiban doona markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca wadamada britain faransiiska iyo sidoo kale waa dalka jermany bayaan sid wada jira ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda iraan laga doonayo in ay ka baaqsato duulaanka ay qorsheynayso inay ku qaada israael wadamada hogaamiyyaasha britain faransiiska jermany ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ugala hadlayaan dowladda iiraan iyo xulafadoodii in ay ka waantoobaan amaba ay diidaan amaba aysan qaadin tallaabo loogu aargudayo madaxii xafiiska siyaasada ee ururka xamaasa ismaaciil haniya bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yira ra-iisul wasaaraha britain kel samer madaxweynaha faransiiska emmanuel macron iyo ra-iisul wasaaraha jermany olaf shalles ayaa dhammaantooda waxa ay baaqay u jeediyeen madaxweynaha dalkaasi iraan waxa ay ugu baaqeen in marnabo uusan qaadin tallaabo ku saabsan in duulaan lagu qaado dowladda dalkaasi amaba israil dowladda waddanka iraan ayaa waxa ay qorsheynaysaa in duulaan xooggan ay ku qaado dhinaca israel ka o ay ugu argudayso dhinaca iyo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka xamaas bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi markaan waa in loo soo jeestaa in gargaarka baniaadnimo la gaarsiiyo shacabka reer falastiin lagana shaqeeyo arimaha ku saabsan xabad joojinta jiida gaza saraakiil milatari oou hadashay israel waxa ay sheegeen in intaan la gaarin maalinta khamiista ah in la filan karo duulaan xoogan oo ay dowladda iiraan ay ku qaado dhinaca iyo israel balse waxaa kasoo horumari doona ayaa la yidhi tan ay ururka xisbullah ay ku qaadi doonto dhinaca israel dowladda iiraan ayaa weli waxa ay wadaa dhoolotosiyo military oo loogu diyaar garoobayay ayaa layidhi in ay ku qaadaan weerar xoogan oo ballaaran dhinacai israel kaa oo loogu argudayo ismaaciil haniya madaxii xafiiskaa siyaasada ee ururka xamaas kaa oo lagu qaariijiyay magaalada teheraan isaguo ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweynihii wadanka iiraan daawadyeel wixay aragtay fikiri araad inoo hayso waxay nugula wadaagi doontaa qeybta hoose faallada ama commontiga adigoo arimaasi kasoo aregtay dhiiban doona gaar ahaan israail sida ay wadamada reer galbeedka ay u doonayaan in ay kaga daafacaan iiraan iiraan awood ma u leedahay in israael ay muquuniso ama weerar xooggan oo khasaaro dhaliya ay ku qaado marka loo eego weerarkii ay qaaday bishii abriil oo aanan la soo warinin wax khasaaro dhimasho ama dhaawaca sideese ayaad u aragtaa wadamada reer galbeedka mareykanka britain faransiiska jermany inay hadda ay doonayaan in ay iiraan ay ka daafacaan isra-eil suurtagal sama tahay awooda iiraan iyo sidoo kale awoodaha wadamadan iyagao isbarbar taagaya israa-il in laysku meeldhigo amaba iiraan ma ka awood badin doontaa iyo xulafadoodii iiraan dagaalkan waxaa ku garab taagan xamaas xuudiyiinta yemen kooxaha hubeysanee ciraaq xisbullah iyo sidoo kale kooxo kale oo ka dagaalamaya dalka syriya iyo dowlada weyn ee wadankaasi iiraan hadaba aragtidaada qeybta hoose faallada ama kommuntiga ayaa daawadan ugula wadaagi doontaa goordhow waxaa daawan doontaan madaxyada nucliyeer-ka ee iyagu qaada amaba doomaha gudiska ee qaada madaxyada nucleyer-k ee maraykanka ayaa waxaa lagu soo daabulayaa dhinaca iyo bariga dhexe si ay u daafacaan isra'el qodobadaas iyo sidoo kale wadahadaladii dowlada dalka suudan xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka wadankaasi ka taagan oo fashilmay ayaad goordhow daawan doontaan balse waxaa kasoo horumari doonaa قدر يروح يسيسا ما أنا إذا الكيس هذا وهذا كل جيني دواء هذا سر يس صاحب ذا وبالهوية صاحب نجاحه هسي يا أرد قاس تكبد يا دواء صفا صاحب نجاحه سوينا دواء هذا سعنا وحترك صفا مديسين وحلا سيستان جرين دواء صفا صفة ودواء دبيعي هؤلاء المرقى حنونك أكل جوزي ذا دبر يوحي لمدة ماهلا نمر أنا غاد تك هي قوة كل dwada safa ay tahay markii labaad oo la keena soomaaliya gaar ahaan muqdisho dawaa hagaag daawada halkaasi hadii aynu ku dhaafno qadarkaasi yaray xayeysiin wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca iiraan haddii dib aynu ugu laabno gujisyada iyagoo doomaha iyagoo badda quusa ay qaada madaxyada nucleyerk ay dowladda maraykanka ay leedahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo gaareen biyaha caalamiga ee bariga dhexe waxaa la tilmaamaya in dowladda mareykanka ay dooneyso in duulaanka weyn ay dowladda iiraan ay qorsheynayso inay ku qaaddo isra-il in laga daafaco dowladda maraykanka si bareer waxa u sheegtay in dowladda israael ay difaaci doonto haddii iraan ay isku soo daydo in ay weerar xooggan ay kusoo qaado isra-eil waxaase la ogeen nooca uu noqon doono weerarka dowladda iiraan ay qorsheynayso in ay ku qaado dhinaca iyo israa-eil daawad aragtidaad waxay nogula soo wadaagi doontaa mareykanka iyo sidoo kale hubka uu kusoo daabulayo

wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino dagaalka ka socda magaaladaasi waxa uu maanta galay maalintii saddex boqol koob iyo tobanaad dagaalka udhexeeya kooxaha hubaysan falastiiniyiinta iyo sidoo kale israael kooxda kataabib al khasam ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay weeraro xoogan ay ka fulisay goob ay ku dhumaaleysanayeen askar ka tirsan ciidamada israael mid ka mid a askartaasi ayaa la dilay dhaqdhaqaaqa xamaasna waxa uu weli u dalbanaya hayaaliiday in garwadeen dowlada maraykanka ay ka dhex noqoto israel iyo sidoo kale kooxda haddii la rabo in wadaxaajoodkaah ku saabsan in xabadda laga joojiyo magaalada gaza ay dhaqan gasho daawadda aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta faalada ama kommontiga waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gebagabeeyay warbixinno wixii xiligaani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan bariga dhexe tanii kulantidaba waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sidaa iy nabadgelyo